bulshada waan daawadayaal halkani waa CSTV xarunteena magaalada Muqdisho anigu waxaan ahay Cabdicasiis Hayfa qodobka wararka aad ku daawantaa CSTV waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay mas'uuliyadda waxbarashada gobolka maamulka gobolka Mudug oo ka helay maandooriye la soo qabtay taryaha ciidanka dhulka oo gaaray Baydhabo arrimo dhowr ah ka hadlay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho duqa Muqdisho oo laga xadhigay xarun muhiim ah iyo kulan laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay